أفريقيا لبعتنكه، إلا تضبي لبعتنكه ماجو لبكون لبعتني يصدق مغدشة الصومالية، وردع شركة اللي حاط قولها وضتشف قرن أو شرق الدوميي مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية، دكتور حسن الشيخ محمود، أيه كوكب صومي مغدشة أفريقيا لبعتنكه، إلا إيو تضبي لبعتنكه ماجو لبكون لبعتني يصدق. شركة وح كقاي قلي مدنى حمزة عبدي بره. رئيس الوزراء حكومة دا صوماليا رئيس الوزراء كحيانك حكومة دا جمهورية دا صوماليا مدنى صالح أحمد جامع مدحوينها جبلان مدنى أحمد محمد إسلام مدحوينها كوفر قلبيت مدنى عبد العزيز حسن محمد لفتقرين مدحوينها قل مدق مدنى أحمد عبد كاري قرقور مدحوينها هرشبه مداني علي عبد الله حسين علي جولاوي يقدوميها إيه قبل كبنادر أهل دوغا مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي ولا هو تشجع قرن أي كلن كودا وقد ضاي أجنديال مهمة وأي كم ديهين هنان كدور شوين حالة الأمن كدلك كرهان ديار جروج ووجي كلباد عرب ترك لما يسترك دين عفنته fulinta heshiisyadii horay ay goluhu u gaareen fatahaadaha wabiyada shabeelle iyo jubba iyo qodobo kale qodobada shirka ka soo baxay iyadoo la tix raacayo heshiisyadii iyo warmuteedyadii ka soo baxay shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaran goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda ko arimaha amniga golaha wada tashiga qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada dhanka militariga ah oo ay horseed ka yihiin ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo e heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo kaashanaya shacabka soomaaliyeed kuwaasoo horseeday xasiloonnida guud ee dalka gaar ahaan amniga caasimada muqdisho sidoo kale goluhu wuxuu bogaadinayaa habsamey socodka diyaar garowga wejiga labaad ee howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta goluhu wuxuu shacabka soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada weli khawaarijtu ku harsan tahay ku adkeynayaa inay si buuxda uga qeyb galaan dagaalka ka dhankaa hargagixisada labo doorashooyinka iyo dimuqraadiyeinta goluhu wuxuu kuka heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka qodobada laga heshiiyey sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorashada deegaan doorashada nidaamka madaxtinimada nidaamka xisbiyada mideynta xiliyada doorashooyinka maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale saddex deyn cafinta goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hanaanka deyn cafinta oo gabagaba banaya wuxuuna isla gartay in dhamaystirka hanaanka deencafinta dalka uu yahay mudnaan qaran iyadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee baydhabo toddob tobankii maars abkuaanyoadegoluhu wuxuu isla gartay in la dejiyo qorshe dame... lagu dardargelinayo maareynta marxalada kama dambaysta deencafiska dalka iyadoo la xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda iyo adkeynta hufnaantooda si loo gaaro soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah goluhu wuxuu taageerayaa dadaalada dalka looga sameynayo hiigsiga qarni jirsiga soomaaliya ee labo kun iyo labaalixdan afar dhaqangelinta heshiiska heshiisyada golaha wadatashiga qaran goluhu wuxuu adkeynayaa ku adkeynayaa xukuumadda federaalk soomaaliya in ay dardargeliso fulinta go-aamada

iyo inay isugu yimaadaan wada hadalo nabadeed sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaas gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg deg ah golaha ayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeyay arrimaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar degdega la gaaraan dadka ku waxyeeloobay fatahadaha wabyada dalka goluhu wuxuu boorinayaa xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heerarka dowla heerarka dowladda si loo horumariyo <muchos> geedi socodka federaaleynta dalka oo ay ugu horeeyaan daadejinta awoodaha iyo adeegyada goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka puntland doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka puntland wuxuuna ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashada

مدنى سعيد عبد الله مدنى أحمد محمد إسلام مدحوينها ولد جبلان سوماليا مدنى عبد العزيز حسن محمد لفتقرين مدحوينها الدولة كوفرجل قلبيت سوماليا مدنى أحمد عبد كاري قرقر مدحوينها الدولة قلم سوماليا مدنى علي عبد الله حسين علي قلاوة مدحوينها دولة هيرشفيلة سوماليا مدنى يوسف حسين جمعالي ودوميه قبل كبنادر ahna duqa muqdisho waxaan gelaynaa haddana heshiiskii hanaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya jamhuuriyadda federaalka soomaaliya golaha wada tashiga qaran heshiiska hanaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya toddobiyi labaatanka maajo labo kunlabaataniyo saddex muqdisho soomaaliya hordhac si loo helo doorashooyin xor iyo xalaala oo leh halbeeg caalami ah waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka uu u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto sidaa daraaddeed soomaaliya waxay hirgelinaysaa hanaan doorasho oo ku dhisan matalaa dadweyne taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta geedi socodka siyaasadda dalka إيه صو كبشة هذا دول النمدين شركة جلها وتشج قرن لجو قبتي مقدش لحية لواتن كي بشي ديسمبر لباكون لواتن يلبو ايا عدي إن أي كجو أنت هاي قبسومي ده دور شوي حري حلالة يدي إيه أنت شروع ده إيه ندعم يده لوب هاي هاي سيلو جارو يول شوي قفي عده هشي سياسة ده هشي سياسة ده كان وجدت و ان لا نظام ندمك دور شئ سومالي يالنس سيدلك لوجهه جليو دور شئ ين حلالا سن نبضه كدالا لونه مموله سيمدح بنان دار دار سوغان هفن و سلحسابتن ل كونه ساليسن ها برا شري و دارغالا باهد هشيسك هشيسك نورو ادانيا هوا مموك دور شئ ين كدلك فذلك دورنا هكا maamulka gobolka banaadir iyo dowladaha hoose oo ay ku heshiiyeen golaha wada tashiga qaran si loo hirgeliyo doorashooyin qof i coda mabaadida asaasiga ah a habka doorasho iyo deegaan doorasho ee ay jamhuuriyadda federaalk soomaaliya yeelanayso waa in uu noqdo mid dadweynaha u suurta gelinaya inay codkooda si dimuquraadi ah oo qofio coda u dhiibtaan b habka doorasho waa inuu ahaado mid diiragelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan xaaladda amni iyo tan dhaqaale ee dalka ca habka doorasho inuu ahaado mid madax bannaan nabdoon ka maran musuq dhexdhexaada sugan hufan oo isla xisaabtan leh kuna salaysan habraaca sharci oo dhaqangal ah da habka doorasho waa inuu ahaado mid lagu ilaalin karo متلاد قيبها كلا دون الصومالية سلاه عدالة بلشة إيه اه حبك الدورة شو وإن أو هذا مد هرمرين إياه وإذا جرك بلشة إياه مقدس لماذا من نمط الصومالية ف حبك الدورة شو وإن أو هذا مد كالسوني جلين دتك الصومالية إن دنا هذا أي سحبون ومتلان وكيل إياه وصو دورتين waluhu wuxuu isagoo ambaqaadaya mabaadida kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota qodobka koowaad hanaanka doorashooyinka a kolaha waatashiga qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya ba hanaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaada isu dheeli taran ee liiska xiran prportional representation closi list ca liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo qodobka labaad deegaan doorasho golaha watashiga qaran wuxuu ku heshiiyay in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho single constituency qodobka saddexaad golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a kuraasta loo tartamayo ee golaha shacabka waa labo boqol toddobaatan iyo shan xubnood waxayna matalayaan dhammaan bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan ba xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a kuraasta golaha shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan qodobka afraad golaha aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalk soomaliya a deegaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare waxay noqoneysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ba matalaada xubnaha aqalka sare ee gobolka banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka soomaaliya qodobka shanaad kolayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk a kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ba shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ayaa xubnaha golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk si toos ah qarsoodi ah oo madax banaan ku dooranaya kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada qodobka xaad doladaha hoose a xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka ba kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada ca labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalka dalku yeelan doono qodobka toddobaad nidaamka madaxtinimada dalka a si loo mideeyo hannaanka doorasho ee hoggaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya loona dardergeliyo habsamey socodka dowladnimadeena waxaa akdalku uu qaadanaya nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan qodobka sideedaad mideynta muddada doorashooyinka a doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah ba si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota kow dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa soddonka juune labo kun labaatan iyo afar olabo golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk وحي دور شدو دو لعي صدق نوفمبر لباكون لباتني أفر صدح مدحوين هاي مدحوين دولة ده حبناه دولة ده فدرال كا وحي دور شدو دو لعي صدق نوفمبر لباكون لباتني أفر قدب السقالات قوان وينك سي الله حقي جيو ميل مرين تا قوان راعي إن لا دياريو هشيس غارة قدب حالة ده سومالي لان kuraasta somalilan ee aqalka sare wuxuu golaha wadatashiga qaran ka gaari doonaa heshiis gaara qodobka k tobnaad gobolka banaadir degmooyinka gobolka banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah waxayna dhacaysaa odonkajuun qdbka abtobnaad maamulka doorashooyinka dalka waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha oo ah hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dhammaan maamulidda iyo qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohodimaha ba guddigu wuxuu ka kooban yahay shan iyo toban xubnood oo ka kala imaanaya kow saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan dowladda federaalk soomaaliya labo min laba xubnood waxay ka imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir saddex xubnaha guddiga waxaa lagu soo gudbinayaa muddo bil gudaheeda laga bilaabo taarikhda la saxiixay heshiiskan c amniga iyo habsami socodka doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha dhammaad saxiixayaasha heshiiskan mudane xamse cabdi bare raiisul wasaaraha xukuumadda جمهورية الفدرالية الصومالية مدن صالح أحمد جامع رئيس الوزارة كحجينكا حكومة الفدرالية الصومالية مدن أحمد محمد إسلام دولة الجبلان صومالي مدن عبد العزيز حسن محمد لفتقرين جرين دولة كوفرق البيت صومالية مدن أحمد عبد كاري قرقر دولة قلم ذوق الصومالية علي عبد الله حسين علي جود لاوي مدحوينها دولة هرشا بلا صومالي يوسف حسين جمعالي مداله ودوميها قبل كبنادر اهنا دوغا مغدشو وبالله التوفيق